للحق ست رتبت فلتعرفي مدبلا ayuu socotay ka quraan akhriska caruurta ku jirta xarunta barbaarinta caruurta ee booliska Soomaaliyeed kuwaas oo la baray xifdinta quraanka kariimka iyo duruusta kale ee diiniga munaasabad lagu soo gabagabeeyay tartanka ayaa waxa ka qayb galay masuuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya oo ugu horeeyay wasiihayaha wasiirka xigeenka wasaaradda waqafta arrimaha diinta oo wasaaradiisu kaalin weyn ka qaadanayso kobcinta maskaxda caruurta yaryar taliyaha xarunta barbaarinta caruurta booliska Soomaaliyeed general Cali Xirsi Barre Cali Gaab ayaa sheegay in taliska booliska ay dadaalka ugu xoogan ay ku bixinayaan sida ugu haboon ee loogu barbaarin karo caruurta diinta Islaamka. Waxaan rajaynayaa intan oo kaliya maaha, wasaaraddu way soo guurtay markii ugu horeysay xoolo tiro badan oo baabuur lagu sido oo nool noolaadna loo soo shubay. Markii ku xigay dugsigii quraanka ayay wasaaraddu wajigiisa ka bedeshay oo roogag iyo adduunyo loo dhigay. Waxaa ka sii horeeyay kutaabo diinta Islaamka laga baranayo oo noocyo kala duwan isugu jira oo ay wasaaraddu noo keentay. Shan sano gabar jirta ayaa u yar dadka meeshan joog. Habartii way keentay, odaga wuu dhintay. Dadka noocaas 116 qofood waa. Dadka noocaas ayaa meeshan jooga. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batoole Sheekh Maxamed Gabale oo ka hadashay goobta ayaa tilmaamtay in ka haween ahaan ay kaalintooda qaadan doonaan. Soomaaliya waxay sharaf ku lahayday islaanimadeeda, sharaf ku lahayd quruxdeedu diinta Islaamka ahayd, qanaacaadka ay haysatay diinta ahayd, iimaanka iyo qalinimada diinta ahayd. Marka cunuga ku barbaara diinta Islaamka ee Soomaaliga ah adduunka isaga ugu sareeya oo ugu fiicnaa, qabkaas waa naga dhumay markii aan burburnay. Laakiin maanta iyo dib u soo noolaanshada iyo dib u soo kabidda ilmaha masaakiinta ama agoonta aabayaashood ay ku dhinteen difaaca qaranka Soomaaliyeed, inay helaan in aabayaashood aysan dhimanin oo aabayaal badan ay yeeshaan iyo hooyooyin badan ay yeeshaan, waa wax xigmad ah, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu fiirinayo. General Mukhtar Xuseen Afrax oo ah aasaasaha xarunta barbaarinta caruurta agoonta ee booliska Soomaaliyeed ayaa bulshada ka codsaday inay ka qayb qaataan daryeelka ubadka Soomaaliyeed ee ku jira xarunta. Dhallinyaradan xayirka hadda maanta wax la baray meeshan joogto, waxaa jira kuwo ka daran oo iyaga la mid ah oo bannaan ku dayacan. In xaruntan la ballaariyana waa wax muhiim ah weeye. Waxaan codsanaa qof kasta oo Soomaali oo ka qayb qaadan kara meesha in la ballaariyo oo kuwa kale ay soo galaan inuu ka qayb qaato, ka shaqeeyo. Waxaa kaloo jiro dhallinyaro yaryar oo da'yar oo mustaqbal loo dhiso u baahan oo waalidkood nool yahay laakiin tabar yar yahay waalidkii oo naafa ah, ilmihii naafa ah, cunuga yarka Soomaaliga oo naafada oo gurguurana waalidka Soomaali anagu asna qarnaa midka xayiga ah oo orda ah soconaa iskoolka la geeyna ka jigjis xaaladka waajis iska dhigan shaar iska dhaaf iska joogi meeshiis. Waxay u baahan yihiin mustaqbalkooda la diinta la baray rabaan, waxay rabaan maadigan laga dhiso. Qofka hadduu cilmi uu ku shaqeystay oo kursiga uu soo gurguurana kursigiisa oo fuulo oo aqoontii cilmiga leeyahay biri wadanka wax ku tara asigana wax u istaraaya. Taliya ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya sareeya guuto Cismaan Maxamed Cabdullaahi Kaniif ayaa uga mahadceliyay General Cali Xirsi Barre Cali Gaab iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda ee kaalinta weyn ka qaadanaysa barbaarinta caruurta. In xaradan la dhiso, laga shaqeeyo, kabacdina ilmihii agoonta oo aabayaashooda ay ku dhinteen ayagoo difaacaya qaranka inaan ku soo xarayno waxa ugu qaban karna ugu qabanno. Horta halkaasay ka timid in agoonta maaragtay aasaaskan la galo, derbiga la wareejiyo, wixii la dhisi karo la dhiso. Fakarka halkan ay ku dhaqaaqday asagaa iskale, waa run ah General Cali Gaab taliyaha inuu meeshan arinta uu gaarsiiyay quruxda iyo uu ka sheegay inuu Cali Gaab halkan uu keenay. Ugu dambeyn si haya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqafta arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa uga mahadceliyay taliska booliska Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in kaalintooda ay ka qaadan doonaan waxbarista caruurta, isagoona ugu baaqay in qof kasta oo wax haysta ay qayb ka qaato barbaarintooda. Agoonta Soomaaliyeed malaha kalar gaara ay leeyihiin, malah sumad gaara ma jiraan, waa kuwa berito la rabay in loo aayo. Waxaa yeelay dalkan quruxdiisa aad arkaysaa meel kasto aasaas yeelatay, waxay ahayd dhallinyaradii sidaan oo kale lagu barbaariyay meelaha xarumahan oo kale ayaa ahaa wadaniyadda iyo wanaagga iyo mataqaanaa kolleyba waxyaalahay barteen iyo barashadooda aad looga faa'iidaystay wadaniyadda xaggeeda ugu weyneyd.
marka aasaaskan waa looga faa'iidi karaa sida aniga aan kulliiba aan qabo ka wasaarad ahaan ee iskaashiga taliska guud oo la iskaashado waxay keenin doontaa howl hawshan ka duwan Muqdisho.